بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو انتو عنو وناك سندا وضيال هلكن وها تلفيشن كعالمي جيهون كيبل تي في حرنت السما قال ده هرقيسة كسو دواد مركة لي تدبات كان يبرنامج كاني مرتدى مكرفون كوان تدبات كان كسو قادن دو انو وريها وين احمد سعيد ايقا او استودي هنا مانتا انو اقو مرتيا يدو احمد سعيد ايقا او يهي وريها بي بي سي ده سومالي لان قارهان مقال ده هرقيسة ايام دوين بدن او وخبرات ديرولها ورباهين توحاو كسو كلا شقيي meelaha ay ka mid ahaayeen radio muqdisho, radio hargeysa, tv ga muqdisho iyo waliba warbaahinta maxalliga ah ee dalka. axmed saciidiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaan in badan aan ku celcelinay inuu naga aqbalo codsi ah inuu bal warbaahintu maadaama ay haatan ku jirto duruufo kala duwan uu nooga warbixiyo warbaahintii hore, qaababkii loo soo shaqayn jiray iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. ayaa kadib waxa aan barnaamijkeena martida mikrofoonka aan ku marti qaadaynaa inuu axmed saciidiga bal taariikh nololeedkiisii meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey warbaahinta haatan sida uu arko, bal inuu haddii ilaahay dhaahdo uu wax ka idhaahdo. axmed saciidiga, kusoo dhowo barnaamijkeena. waad mahadsantahay maxamed cabdi, guud ahaan adiga iyo bahda home cable tv. waliba anigoo idinku hambalyeynaya haatan in ay idin gaadheen meelo fogfog oo maalmahan baan arkayay in ay sida warbaahintu ay qorayeen inaad gaadheen Europe, aad baan idinku hambalyeynayaa. warbaahinta anigoo yar baan horta ku biiray, markii hore horta magaalada Burca ayaan ku dhashay 70-kii, dabeetana halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadaydii ilaa iyo dugsiyada hoose, dhexe dugsiyagii Jamaal Cabdinaasir ee Macaddiiniga ee magaalada Burco. markii dambena Iskandariga Xamar baan ku dhamaystay, isla dugsigaygaasi Carabta ee Casariyiinta. kabacdina waxaan dabadeetana aan tegay magaalada Muqdisho, ayaa sida caadad u ahayd qofku marka uu Iskandari ka baxo ayaa dugsigii tababarka ee Xalane ee ciidamada ayaa ardaydu ay igeli jirtay. saddex lood baa naga horreeyey dalka oo dhan markaasi waqtigii kacaanku talada dalka la wareegay. loodkii afraad baanu ahayn oo Cali Shiinana la oran jiray. Cali Shiinana waxna lagu bixiyey way fara badnaayeen oo 1500 bay ahayd, markaa 1500 dimanka dugsi kale baa kasoo baxday ardayda ama magaalo kale baa Iskandariyada kasoo baxaane. laakiin dalka Soomaaliya oo dhan markaasi 1500 arday ayay ahaayeen oo kasoo baxay Iskandariya, markaasi Cali Shiinana loo bixiyey oo kasa meesha Xalaneena lagu dhisay oo hoolalkeeda iyo gidiyo halkaas tabar baa lagu qaan jiray 6 bilood. marka tabarkaan u qaadanay waqtigan abaare ay dhacday 75-kii ayaa dadana markii dambena sida caadiga ahayd khasabka ahayd 1 sano oo shaqada qaranka ah ayaa dabeetana qofku uu macalin soo ahaan jiro dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose ayaa dabeetana marka qofku Iskandariga ka baxay ama inantu Iskandariga ka baxday inankii inantuba ayaa dabeetana ay kasoo dhigi jireen. deegaano cusub baan soo barto, aanaad ugu faraxsanahay oo markaasi aan soo joogay muddo sanada Cadale oo gobolka Shabeellada dhexe ah oo xeebta ku taala oo dhul xeebeed ah iyo dhul beerana leh oo digirti aad uga baxaan iyo xooluhuna aad ugu dhaqan yihiin xaggana badi leh oo magaalada Cadale magaalo taariikhi ah. markaan soo dhamaystay kabacdi ayaa dabeetana aan ku biiray warbaahinta sida caadiga ahayd. markaad tababarkii markaad ka baxday muddadii aad dhigaysay wax dhigashade marka Xalaneena laga baxo si caadi dawladdu ay sameeyaan, kadib maxaad qabatay waqtigaa kadib? waan ku sheegay markii Xalaneena shaqadii qaranka ay soo dhamaadeen, waxaa loo shaqo tagi jiray ama jaamacadba dooranaysaa waliba laisla baryi jiray beriga oo jaamacad way cusbaayeen iyo ama shaqo. markaa anigu shaqada ayaan doortay, bakhtiya nasiib baa cidii markaa intii shaqada dooratay Iskandariyada kasoo baxay shaqadii qaranka kasoo dhamaystay, bakhtiya nasiib baa naloo qaaday wasaaradda warfaafinta ayaa laygu qoray. dabadeedna wasaaradda warfaafintana radio Muqdisho ayaan ka bilaabay, dabeetana radio Muqdisho, dabeetna radio Muqdishona waxaan bilaabay warbaahintaadii kugu horreysay 1976-kii bartamaheedii bay ahayd. dabeetana waxaan noqday wariye rag baan halkaa markaa ugu tagay, dadyala iskama geli jirin oo markiiba la iskama hadli jirin, horta waa lagu tababarayaa. waxaan xusuustaa rag caana ban markaa ugu tegay meesha oo ay kamid ahaayeen Yaasiin Xaaj Ismaaciil markaa odayga meesha ahaa, Saciid Cadaanigan, Weli Xaaji Cali, Axmed Cali Askar, allahuma sali calaa Maxamed, Axmed Yaasiin Ciise, Dalmar Cawke, Yoonis Cali Nuur,
in Saciid Faarax yare, in Cabdi Idriis Tucaale Allah yarxamu, in rag fara badan. Marka waxaan xusuustaa markii aan ku biiray radio Muqdisho, markiiba Aadan Nuux Dhuule oo markaa kasoo noqday tababar Jarmalka ah ayaa dabeetana la yidhi ninkan ku daba faylo, markaas tababarkii aad qaadanaya haddana xaggii inaad practicalkii sidii codkii iyo sidii saad u isticmaalayso qalabka iyo gid iyo kawar. Marka halkaas ka bilaabay, markii dambena dhowr bilood ka bacdi ba, lix bilood ka bacdi ba qaybta wararkan ku biiray, qaybta wararkan qaybta ugu adag bayhayd. Marka xafiiska wararka ayaan joogay oo dee wararka oo dhan ay soo dhacayeen, oo weliba waqti adag oo waqti dagaalkii 77-kii uu bilaabmay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dabeetana wararkan akhri jirnay. Dabeetana kabacdi markuu dagaalkii dhammaaday ayaa dabeetana June baan xusuustaa 78-kii Hargeysa la soo bedelay radio Hargeysa, weligay aanan arag Hargeysa markaas ay igu horeysay noloshayda. Markaas ayaa la soo bedelay. Marka duca aad ku dhalatay waxbarasho toos umana tegay, laamigu ma raaco Muqdisho, mana ka tegay Muqdisho. Marka kadib aad soo noqotay Hargeysa adigoo shaqaynaya, waan gartay radio Hargeysa maxaad ku xusuusatay muddadaas? Wallaahi radio Hargeysa marka loo eego uu ka shaqaalay yaraa lama horumarin, marka loo eego radio Muqdisho radio Muqdisho waxaa ku yaalay istuudiyaasha Afrika markaa ugu casrisan oo Jarmalka u dhisay, oo istuudiyaal waaweyn oo lagu qaban karo wax walba oo discussioniska iyo gidiyo, inkastoo dee ciilaamku markaasi warbaahinta markaasi waxay ahayd propaganda markaa dowladdii markaa jirtay ee kacaanka idinba loo sameynayo, mu ahayn dee warbaahin xora may ahayn. Laakiin marka loo eego xagga qalabka iyo tababarka, Germany baa siin jirtay Deutsche Welle ayaa siin jirtay tababarka radio Muqdisho radio Hargeysa, laakiin xagga qalabka marka loo eego radio Hargeysa uu koobnaa laba studio yaryar, mid transmission oo laga sii daayo wax iyo mid kale, iyo waraliskiisr uu koobnaa qalabkii Ingiriiska ka tegay bay u badnaa. Laakiin haddana saasay tahay wuu socday oo shaqaaluna waa yaraay markaasi. In radio Hargeysa markaad soo martay, haddana radio Muqdisho kasoo shaqaysay muddadaasi, waxyaabihii aada qabatay kale waxaa kamid inaad ku biirtay TV-gii Muqdisho, bal goormaad ku biirtay se TV-gaas aad ugu biirtay? Hortay sidaan radio Hargeysa u joogay uga shaqaynayay markaan 3 sano ku dhawaad ka shaqeeyey, oo weliba waqtigii Hargeysa ugu fiicnayd ahayd 1977-kii iyo qayb ka mid ah 1987-kii waa waqtigii faranfalowtadu socotay, dadku markaas Sacuudi Carabiya iyo carabta iyo aad iyo aad bay u camirnayd Hargeysa, iyo waqti aad u fiican ahayd oo aad iyo aad marka lasoo noqonayo dadku dhismayey oo marka ay ahayd ayaa kabacdi waqtigaas aad buu aniga igu fiicnay fakti noloshayda, ayaa dabeetana markaa go'aansaday inaan waxbarasho doonto. Dadna waxaan dib ugu noqday 1918-kii bishii February jaamacadda, markii kulliyadda saxaafadda la furay oo lad kale iga horreeyey, ladkaasoo ragga kamid ah ay kamid ahaayeen Xuseen Cali Nuur iyo Cabdilaahi Wayab iyo Teera iyo aan ka xusuusto ayaana ladkii labaad baa noqday. Markaas dabeetna toos intaan kan uga tegey baan dabeetna intaan codsaday ayaa dabeetna ayaan la foola iska xaadiriyey, la foolaan 2 sano dheeraad ku jiray kulliyadda saxaafadda, la foola markaan kasoo baxayna iyadaaba laygu reebaan barakaaliye ka noqday markaa assistant ayaan ka noqday. Waan joogay muddo dheer baan iyada joogay, iyadoo aan joogo oo ayaa 1983-kii waan xusuustaa maalin maamulihii markaasi TV-ga cusub markii ugu horreysay Soomaalina ay TV yeelatay ahayd mugti, oo muddo dheer ayaa mar walba waaxda TV-ga iskaga qoran jirtay wasaaradda warfaafinta, laakiin markii ugu horreysay qalabkii la keenay ee gidi ay kacaysay ayaa ninkii maamulahay markaa loo magacaabay TV-ga Axmed Cali Askar. Waan filayo imakana oo marka horena radio Muqdisho markaan ku biiray maamulo ka ahaa oo dee aanu isnaqaanay oo dee yaqaana shaqaalihiisa, ayaa waxaan xusuustay Axmed Cali Askari imakana waa wasiirka warfaafinta Puntland, maalinood maqlaya markaa waa salaamaya markaa Axmed Cali Askar ee igu yimid la foole maalin aan shaqaynayay dee la foole Muqdisho looga shaqa tagi jiray. Dabadoon soo raacna wuxuu yihi TV-ga waa la furay Axmedow, 20 masaare ay imanaya, adiguna waxaad ahayd nin carabida yaqaan oo iskuulada carabta wax kusoo bartay, kaale shaqeeya Axmed Cali Askar baa sidaa markaa aan kusoo galay TV-ga. Dabadna waan furnay, marka hore waxaan tijaabooyin baa la sameeyey
in dabeytana in 12 October sanad guuradi 14aad ee kacaanka markaasi kacaankii siyaad barre ayaa lagu beegay in oo ahayd in 12 October 1983 ayaa lagu beegay oo la furay furitaankiisa waxa imaan xusuustaayo in wasiirkii markaa warfaafintay dalka Masar in Safad Sharif oo imi kana kacdoonkan ninkii lalaha tagay buu ahaayeen Xuseen Mubaarak marka laga yimaado ninka labaad ee lalaha tagay ee xogayaha guud ee xisbigan in talada haye ee NDP Safad Sharif marka wasiir ilaam buu dad badan ahaa marka gacanta mid ee uu ahaa in Xuseen Mubaarak marka saas lagu furay marka the TV gar marka codadkii ugu horeeyay ayaan ka sii deynay oo warkii iyo barnaamijyadiiba waan xusuustaa markii wararkan ku bilownay haddana barnaamijka la toddobaadka ee Soomaaliya aan ku bilownay waxaan wax tarjumi jiray marka la eego gudi inta yar Soomaaliga ma wayi dowrka Soomaaliga waa nafsa Soomaali ku qoran ma wayi waxa kaloo dhan nimankan masaarida 20 masaariya joogay oo waxa ay ugu cusub bay ahaayeen qalabka hata marka Soomaaliga barayay in programkan TV go weyn ku cusbaa inuu cid khibrad lahayd practical in theory la qaatamo may jirin marka arabay ku qoraano markaas waxaan la galay marka daawadayaasha waxaan jecelahay inaan soo gudbino codad kooban oo kala duwan oo wararkii iyo barnaamijyadii waqtigaas uu Axmed Saciid uu ka bilaabay TV ga Muqdisho markii uu ku biiray isagoo akhriyaya ilaa sanadihii 80-aadkii aynu eegno habeen waan daawadayaal waa barnaamij cusub oo la magac baxay toddobaadkii hore iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay adduunka oo aanu idinku soo gudbin doono maalin kasta oo Axad ah habeenka ay soo gelayso isniinta telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya annagoo ku soo qaadi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii hore ka dhacay adduunka barnaamijkani waxa uu yahay mid cusub oo barnaamijkiisii horeeyay uu yahay kan caawa ay idin daawan doontaan san daawadayaal dhamaantiinba iyo mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ee aanu ku soo qaadi jirnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudbnay ka dhacay adduunyada tan aynu ku kor umanahay toddobaadkan daawadayaal waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxa ka mid ah taliska Liibiya oo dalal fara badan ay cambaareeyeen isla mar ahaantaasina tukabaal cad ka noqday adduunka waxaa kale oo aanu ku soo qaadi doonaa daawadayaal tijaabooyinka doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka oo ilaa iyo haatan socda iyo wararkoodii daawadayaal waxyaabaha kale ee toddobaadka kan aanu idinku soo qaadi doono toddobaadkii hore iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay adduunka waxaa ka mid ah ciyaaraha olombiga adduunka ee sanadka kan lagu qaban doono magaalada Los Angeles ee carriga Mareykanka oo Ruushka uu sheegay inaanu ka qayb gali doonin iyo waawaanta loogu jiro in Ruushka lagu soo celiyo ciyaarahaasi uu ka qayb galo Reagan oo ka hadlay xaalka dalalka Koonfurta Afrika ayaa kale aanu ku soo qaadi doonaa ugu dambeyntiina daawadayaal waxaanu ku soo qaadi doonaa baadiriga diinta masiixiga ah Bob John Paul oo booqasho ku maray toddobaadkii hore dalalka Bariga Fog intaasi oo dhan hadda u diyaar garowba daawadayaal
shayda qayaha laho iyo warkii adduunka waxa ay to kasoo baxay xafiiska xogaha guud ee xisbiga hantida wadaaga kacaanka Soomaaliya.